الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم آدي آد بدو مهتنتهين بهذا صحافة الجمهورية الصومالي اللان وحنو نيقام مهدنا قينا كلان وارباهينات كين أضمان تنقرسو قيب قشين آدي آدنا ودو مهتنتهين مركوه الرئيسة إلهي با سبحانه وتعالى أي أسوق ناتي مهدنا إيوه شرف وحن مرلباد أنيقو وكو هدليه afka xisbiga talada dalka haya ee kulmiye aan halkan uga mahadnaqayaa isla mar ahaantaasina aan bogaadinaya guud ahaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo 22kii bishii koobaad 2022 oo shalay ahayd isku soo baxay dhamaan fagaarayaasha waaweyn ee gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulamadaasi iyo isku soo baxyadaasi oo si xidhiidhana ila saaka uga socday gobolada qaar ku oo si weyn dadku isku abaabuleen marka uu horeeyay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ku tahniyadeynayna dareenkoogi qaranimada lahaa ee xambaarsanaa sida ay uga go'an tahay in qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland ee muddada dheer ku naaloonaya madaxbannaanida iyo dawladnimada taabada gashay in ay beesha caalamka iyaguna codkooga ku biiriyaan in waxa weeye xaqi ay kula hayeen inay ictiraaf caalami ah helaan waxa kale oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay fariintaasi shalay ilaa maanta ay gudbinayeen xambaarsanayd isla mar ahaantaas inay ku taageerayeen baarlamaanka dalka UK oo waxa weeye dood ka galay qiimo leh oo kuna soo bandhigay halkaasi muddo 30 sano ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u qabsomay in beesha caalamku iyo adduunyada ay garowshay ka bixiso annaguna xisbi ahaan waanu tahniyadeynayna waxaan leenahay shacabiga reer Soomaaliland waxa qarankani halka ku soo gaaray waa isku duubnaantiina iyo midnimadiina iyo sida aad uga midaysan tihiin qarankina jamhuuriyadda Soomaaliland inuu Ilaahay subxaana wa ta'ala taabagaliyo Ilaahayna waxaan ka barayaa inuu ina gaarsiiyo inaga oo dalkan ictiraaf helay isla mar ahaantaasina beesha caalamka uu ka mid yahay waxaan runtii aan maanta rabaa inaan kelimaad kooban aan ka iraahdo iyadoo wax cusub aanu sheegin isla mar ahaantaasina wax awl bacaade u ahayd inuu ka hadlo oo aan ahayn wax cusub uu sheegay shalay toole Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlay magaca xisbiga wadani waxaan markii u horeysa shacabiga reer Soomaaliland u sheegaya isla mar ahaantaasina iyaga laftirkooguba ay garowshay ka bixiyeen hadii dib aad u daawato baraha bulshada iyo social media ay maanta ummadu sida fudud ugu xireedo sida uga dareen ciliyeen wixii shalay toole Soomaaliland guud ahaan ka dhacay ee qaranimada lahaa iyo shirkaagii jaraa'id ee ahaa in aad wax weeye arrimahaasi ku khalkhal geliso isla mar ahaantaasina aad ku fashisho balse ay wax weeye ku socon waayay in shacabiga reer jamhuuriyadda Soomaaliland ay aad iyo aad ula yaabeen waxa aad qabatay shalay shir jaraa'id oo aad kaga hadlayso waxyaalaad badan oo isdhex yaalay oo awalba maalmihii u dambeeyay si xiriiraad uga hadlaysay waxaad ka hadashay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo talada dalka ay haysay wuxuu u qabsomay ma rabo inaan dul istaago waxaasi aad ka hadashay iyo wax lamid ah balse waxaan shacabiga reer Soomaaliland aan rabaa inaan la wadaago shalay oo ahayd maalin shacabiga reer Soomaaliland ku weyn yar iyo weyn rag iyo haween guda iyo dibad meel kasta oo ay joogan waxa shalay reer Soomaaliland ay isku dareen ka ahaayeen inay muujiyaan qaranimadooda muddo dheer iyo dawladnimadeeda ay ku faaniyeen qofkii aan nasiib u helin inuu fagaarayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galaana uu dareenkiisa ku cabirayo ku muujinayay baraha bulshada ee maanta sida sahalka ah adduunyadu ugu wada xiriirdo taasoo shalay Soomaaliland uga duwanayd maalmo fara badan oo ay wax weey soo mareen waxa ayan dara ah inaad shacabiga reer Soomaaliland aad ka xishoon weyday oo aad la soo hor istaagtay inaad dhaawacdo qaranimadooda iyo niyad wanaagooda iyo midnimadooda ay isku soo bixeen ay halka mid ay shalay ay ku ahaayeen Xirsi waxaan shacabiga reer Soomaaliland way xasuusan yihiin aan mar labaad xasuusinaya in uu dalkan saddex xil ka qabtay saddexda xil laba kamida
waxa uu magacaabay xisbiga kulmiye oo marna dowladnimada hayay marna xisbi mucaarada ahaa. Xilkii koowaad waxa uu ahaa inuu xisbiga kulmiye uga u matalo guddigii doorashooyinka qaranka ee waqtigaasi doorashadii 2010 dhacday, guddidii ka horreysay inuu ka mid ahaa oo xisbiga kulmiye u xushay. Waxaa xusid mudan in xilkaasi aad goor aan hadna ahayn habeenna aan ahayn aad iska casishay, isla mar ahaantaasina shacbiga iyo xukuumaddii markaa jirtay daahir riyaal ay ku war heleen adiga oo bariga burco jooga oo 3 seeraf kurka ka jaray oo waxa weeye halkaasi ku hubaysan hub, isla mar ahaantaasina ciidamadii nabadgelyadu ay kaa xilguteen oo ay ku soo qabteen adigoo gacanta ku sita bambo, kuna jeeray qaaran qori iyo bastoolad, waa lagu xidhay. Oo xukuumaddii waqtigaa jirtay waxay kaa xilgudatay oo xabsiga lagu dhigay, hay-adaha garsoorkana lagu horgeeyey, kadibna dammaanad ayaa lagugu soo daayay. Markii xisbiga talada dalka haya ee kulmiye uu dowladnimadii koowaad qabtay, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo kuu magacaabay Ilaahay ha sharfa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland, cimrigiisana Allaha dheereeya, wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xilkaasi oo sidii kuu caadada iyo fudaydka ahaydna aad isagana maalin cad aad bannaysay, isla mar ahaantaasina aad ka haysatay rag sida aad sheegtay aad tiri aniga ayaa ka haystay, oo ay u ekayd ama ay ahaydba inqilaab dhicisoobay oo waxa weeye waaye aragnimada iyo khibrad yaraanta ana dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladnimadiisa aad ka haysato oo aad u haysatay in wax badan ay dhacayaan ama ay dumayaan aad ku fikiraysay, balse ay dhacday in madaxweynihii waqtigaasi joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo uu si toosa uga xilgutay kuraastii cid inigay nagaga haboon oo qarannimada Soomaaliland ku weyntahayna oo hanatana loo magacaabay. Xilkii saddexaad waxa uu ahaa xilka guddoomiyenimada xisbiga Wadani, adigoo yidhi waxaan xisbiga Wadani u soo galay inaan qaato guddoomiyenimada xisbiga, oo taana ay maanta ay tahay taad waxa weeye qof mas-uula ama guddoomiye xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Soomaaliland wax uu ku hadlo aanad ku hadlaynin, isla mar ahaantaasina ay tahay wax aad iyo aad looga yaayaqsoodo hadallada baryahan u dambeeya kaasoo burqanayay. Waxay isweydiinta shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay markaan ka soo sheekeeyey xilalka iyo sidii salfudaydka ahayd ee aad uga insixaabtayba, goorma ayuu xirsi sidii caadada u ahayd uu ka tegi doonaa guddoomiyenimada xisbiga Wadani, iyadoo maalmahan qaarkoodna dadka qaarkood ay sheegayeen inaad la wadaagtay maadaama ururadii la furayo kanna ma iska casilaa oo urur ma furta? Waxaan shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayaa oo la wadaagayaa arrimaha uu shalay ka hadlay waxa ka mid ahayd doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Doorasho madaxtooyo inay dalkan ka dhacdo xukuumadda uu maanta hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya Soomaaliland ee kulmiyaba waxa ka go'an inay waqtigeegii ay ku dhacdo. Waxaa se xusid mudan doorashooyinka aad ka soo sheekaysay ee aad tiri waxa weeye dib u dhac ayuu xisbiga kulmiye ku keenay. Xisbiga kulmiye waa xisbiga dalkan ka qabtay 2023 May doorashooyinka isku sidkanaa oo qabsoomi lahaa markii madaxweynaha talada dalka maanta hayaa uu qabtay talada dalka 4 bilood kadib 2 sano ciddii hortaagnay inuu xisbiga Wadani ahaa oo dacwad aan sharciga waafaqsanayn ka keenay guddigii waqtigaa joogtay guddiga doorashooyinka. Markii muddo-xileedkoogii dastuuriga ahaa dhammaysteenna doorashooyinkii sidiiba ku qabsoomeen. Hadday doorasho cid hor istaagayso idinka ayaa dalkan ka hortaagnaa. Xukuumadda maanta mar labaad ka dhalatay xisbiga kulmiye ee madaxweyne Biixina waxay dalkan ka qabatay doorashooyin muddo dhaafay oo waqtigii uu talada dalkan hayay madaxweyne Biixi ka horreeyay, oo hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo wakiil la tahayba uu madaxweynuhu bixiyey. Ta maanta beesha caalamka dunida ku majiiranayso iyo munaasabadaha qarankeed maalin walba hagardaameynayso ay ku qabsoomeen ee dunidu maanta ku hambalyeynayso ay ka mid tahay. Waxaa kaloo hadalkaaga ku jirtay inaad shalay soo qaadatay aayad Qur'aanka Kariimka ah oo suuratu Aal Cimraan ku jirta. Waxaa runtii xusid mudan Qur'aanka Kariimka ah
إلهي سبحانه وتعالى وكلام كيسي أما وهذا الكيسي وحو أدونك إيا ما أنت أدوما دي سجوغا أدونك كور كيسا وكم مدن يهي حرمو إياس الرئيسين وحنا إلهي وحلا قم مغان قلاء إن آيات قرآن أو إلهي سبحانه وتعالى كو كسو دجي إيا كو كغهل لي آتفسير كيك عاد قلاد دي وحان سكو شاقيا آيات داسي يا منافقين تا أي تلماميسو إيا كو وكو فرحسن وحينا سمين إيا تلماميسو إنك كوباد إكو سفو بيئاتا وحي تلماميسا إن كو ومركي وح خيامان أما أمد وحو الشيغان كو فرحسن وحي سميين وحان كسو شاكي تلابو إنكي آد قادي إي حسبك كل مية كوغو آميني إي مدحوين سيراية كوغو آميني إي إنت با آد خياميسي إي إنت با مركي دنبا آد كو فرحت ميانا آيات داسي كو هايسن والديب إسكو داو وحان إي نوغر سوري دونا مشايخ دا دالكا أو تفسير كيغا إيجي دونا بل عدا إي كو بادي تلماميسو كو مانت دالكا لغو هور تاغي يهي وحا يكو فكرة يان سومالي لان يمال لامدا آني كسور تقري دي إي تكفيري غا وحا سكو شيغي نا عديغا يكو كولامد كابا دالكا سومالي لان إن لغا قبن دونا ولغا قبن يا مالي أيوم من الأيام حرس وكو تلقل إن لغا قبن دونا وشرعي غا هور استاغي دونتو والله لا سعدا وحا عاد كو فكرة يسو يا وحا عاد كو وحا وي تامي سابا هداي تاي سومالي لان مدح ديدا iy adduyada haday tahay ba ka waxaad ka qorantay waad ogtay waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan aan halkan maanta uga gudbinaya lana wadaagaya iyaga oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay yihiin maanta dad ilbaxa qarankooga Soomaaliland iyo wuxuu u soo qabsomay ka dharagsan aanu qaldi karin qof u jeedooyin gaar ah oo kursi ku qararayay in doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ay noogu qabsoomayaan siday u kala horeeyaan qaanuunka dalkuna u waajibinayo maanta waxa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu la socdaa in muddo xileedkii saddexda xisbi qaran ee muddeysnaa tobadan kaasi sanaba hal mar in la furo sida waxa weeye aynu marar badanba ee saddexda xisbi qaran dalkan halka ku soo gaareen in waqti koobani uu ka haray waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la wadaagayaa iyadoo ixtiraamayno xisbi ahaan aanan gudagalayna waxa weeye qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee ka soo baxay in saddexda xisbi qaran ee maanta dalka jooga ee kulmiye iyo u cid iyo wadani iyo waqtiga qaanuunku furaya ururada la furo ee inay u barotamaan u ordaan qaanuunku waajibiyo saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa ayaa u tartami doona doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland taana shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida in dhalaanta uu shalay xirsi rabay inuu majara habaabiyo ayaan iyagana u sheegaya baaqi shalay iyo maanta istaba joog ahaa ee shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay dareenkooga ku muujinayeen haddii tihiin xisbiga wadani wax allaaliya waxaad ku darsateen ma jirto balse waxa ayaan darro weyn ah inaad ka xishoon weydaan dareenkoogii iyo qarannimadoodii iyo sida adduyada ugu muujinayeen inaad ka khalkhalgelisaan oo adiguna shalay toole aad shir jaraa'id ka qabatay fariin kalena aad u dhiibtay afayeenkaagii xisbiga oo shacabiga jamhuuriyadda iyo caasimadda ku dhaqan si uga soo khalkhalgeliyo oo fagaaraha khayriyadda ugaga cataabay fariimihii aad soo fartay balse waxaan magac dil iyo sharaf darre aan ahayn oo aad ka qaadeenna ma jirto intii shalay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland hadday halkaa ku sugnaayeen iyo hadday baraha bulshada fikirkoogii qarannimada xambaarsanay inigu jawaabayeen haddii dib u eegtaan intaasii ayaa inigaga filan waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland gees ila gees ku bogaadinaya sida ay markaste u difaacanayaan qarannimadooda iyo wada jirkooga iyo wada joogooga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad kelmada ka tiri marka madaxweynuhu khudbadaha uu ka jeedinayo goobaha uu waxa weeye ama munaasabadka qaran ama meelaha uu booqdo madaxweynuhu kelmadaha uu ka yiraahdo inaad shalay toole iyadana ereyo gaf ah oo qof mas'uul ah oo xil gudoomiye xisbi haya uu ku hadlana anad shalay toole ku hadlayni waxa kuu sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay madaxweyne abqariya
waayo araga siyaasiya isla mar ahaantaasina yaqaana goob kasta iyo fagaaro kasta hadalka yaalla ee kaga habboon. Xaasha halkan nidaam iyo brotokool iyo haybad dowladnimo ayaa taalla, taana intaas ayaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.